halkani waa taar TV daawada ku soo dhawaada warkeenii labaad iyo barnaamijkeenii wax weydiin ogaal ka sheegna. Shirkadda adeegga socdaalka iyo shaqada ee Rehan Travel Agency waxay kuula diyaar tahay inay ku fududeyso safarka dalalka Kenya, Uganda, Turkiga, Hindiya iyo dhulka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Haddaad ruushka tagayso ood ku riyooto Mareykan ama region carbeed, ha ka raagin falayga Rehan kaarka u doono. Carre adeeg waxay sidoo kale Rehan kaaga soo daabulaysaa shaxnadaha ama kaargooga aad u jeel qabto, taasoo buulkaaga lagugu keeni doono, iyadoo sidoo kale kuu fududeyn doonta waraaqaha dalkugalka iyo dhalashada. Wixii faahfaahina kala xiriir aleenada shaashadda kaaga muuqda. Rehan Travel Agency waxay ku taallaa degmada Hodan, jidka 30-ka albeerkada Baar Caynu Shamsi ee magaalada Muqdisho. Rehan Travel Agency. Iyaguna siyaasiyiinta kala ah Salebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye iyo Maxamuud Cali Haystar Ramax oo maanta ka hadlaya afaafka hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliland oo lagaga dhawaaqay go'aanno qolab ah dhan u qaadatay ayaa sheegay inay hal dabale u soo dhoweynayaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Waxay sheegeen inay ahaayeen 24 qof ee maxkamadda ka soo dalbaday amase ka durraantay in ururada laga dhigo madaxa bannaan. Waxay sheegeen inay urur furteen ayna dhowaan magaciisa soo bandhigi doonaa. Waxay sheegeen inay maanta tibix ku heleen baadi in badan ka maqnayd oo cidla miranaysay. Waxay sheegeen ururadu haddeer bahadhow ayaa la murmaayay ay sidaa ku furan yihiin. Arrintan ayaa haddaba waxay ka hor imaanaysaa go'aanka guddoomiyaha ururka wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku taageeray go'aanka maxkamadda, taasoo la moodo inuu dilaamay oo dareemaha wareeyay. Iyaduna dowladda yar ee Jamaica ayaa shalay sheegtay in taabka laga buuxsaday nin dalkaasi jeer xildhibaan ka ahaa oo loo hayso inuu wax ka galay dilkii xagaagii kal hore loo geystay madaxweynihii dalka Haiti Jovenel Moise. Booliiska Jamaica ayaa sheegay in la dabray lana dhuxiyeeyay ninka magaciisa la yiraahdo John Joseph oo lagu tuusan yahay dilka loo geystay madaxweynihii Haiti, iyagoo intaa ku daray in laanta baadhista la marinayo ninkan xildhibaanka. Dowladda gudabteeda ninkan loo haysta ayaa soo dhaweysay in shakaalka lagu dhagsiiyo ninkan raadku soo galay. Waxay dowladda Jamaica uga mahadnaqday siday u raad guraysay duulkii ifka ka qariyay madaxweynihii Haiti. Madaxweynihii dalka Haiti ayaa la gaban waray bishii 7-aad ee sanadkiina weydaartay, iyadoo dilkiisa loo xidhay dad ku sugan goobo kala duwan oo ay ka mid tahay jasiiradda Qobros, dalka Turkiga Jamaica iyo Haiti dii dilku ka dhacay lafteeda. Dowladda Haiti ayaan weli ka quusan in ay daba gurto dhagarqabayaashii ku dhadhaafiyay madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise. Hase yeeshee weli si kama dambaysa looma soo golo joojin ciddii dhabta ahayd ee dilka duqan ka dambaysay ama laysaga soo dhigay. Isaguna wararka iyaguna ka imanaya Erigo oo ka tirsan koonfurta iyo bariga gobolka Sool ayaa sheegaya in ninisa soo taagay meel caws dameer leh, isla jeerkaasna uu tiyaaqay. Dadka wararka dabsada ayaa biniixiyey ama soo taagay meel bannaan ah baabuur ama dameer aad tabcaan u ahayd oo aanay seedu dhalaanayn, taasoo uu sheegay inuu kala soo goostay dacda Soomaaliland. Wuxuu sheegay inuu soo hogageliyey moodar lagula dagaalamo, wuxuu isagu ku sheegay cadowga. Wuxuu sheegay inuu ahaa basaasyada ku dhex jira ciidanka Soomaaliland, waa sidoo hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inuu waajibkiisa ka soo gutay Soomaaliland isla markaana uu shaqaynayay wax jawaab lagu sheegay oo ina falaal ugu dambaabo oo aan ka qornayn afarta beeno jaho waa Puntland iyo Soomaaliland midna. Wuxuu sheegay inuu soo rartay waraaqo sir ku duugan tahay. Wuxuu sheegay inuu taabka ka buuxsaday, wuxuu ku sheegay xogo rasmi ah oo uu ka soo halqafay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland. Wuxuu sheegay inuu kuwa ka dambeeya uu farayo ama u diraayo inay meesha iskaga soo dhaqaaqaan. Wuxuu sheegay inuu ka wadi waayey inay ragga la midka ahi ay sidiisa oo kale yeelaan. Intaa kadib qolyo aanu aleenka codbageyaha ku tiigsanay waxay noo xaqiijiyeen inaanay arrintaasi waxba ka jirin, isla jeerkaas oo ninkani ahaa horjooga ciidan beeleed oo aan ka soo goosan Soomaaliland. Ugu dambeyntii arrintani kama uusan hadlin afhayeenka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland gaashaala Saraaf Guduud. Iyaguna wararka ka imanaya jiida hore ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ayaa sheegaya in deegaanka Tukaraq lagu dilay eebaha u naxariista Colonel Cabdidheere oo ka mid ahaa saraakiisha Soomaaliland. Sarkaalka ayaa lagu sababay askari kale oo ka mid ahaa ciidamada ama ururka uu horjoogaa u ahaa. Waxaa la sheegay inaan la qaban ninkii dhuunta taabtay sarkaalkan, kaasoo aanay laba cali isweydiin. Dilalka saraakiisha iyo madaxda sare ee ciidamada ayaa noqday qaar aan kala go' lahayn, isla jeerkaasna iska soo daba laabtaa. Waxaa la ogyahay inay yihiin kuwii ugu badan ee diiqada ku haya bulshada ama ay ka taagan yihiin qiilana wiilana. Sidoo kale ciidamada iyo saraakiisha sarsare kama gugaadhaan, cudur noolna kama soo gubaan halka eelka iyo hurgumadu ay ka soo burqanayso.
إن عكلا سومالدو وحيكون مع ماذا دقنين تجي ويدي يدرو تجي ويدي لبذا بوال أركع لوانا جاي هاي المركي مقالة ده هرجيسا لجو كلا قدون تي مكت يديا ده لبس الكارو لجو قد ضبع عرق جردك سيدو كلا وحي إسكاب النقطة تي ما ليك بكسن وين قيسس كي يريرا سومال لأن ويلش يظهر الدفاع عدلك بس هو قدام بين لجو لسه الله بته حبر حبر إيه حافل حافل هذا الدراع ويا واجدات وحي هيدن سركالك إلى دبله مركي إذا ماذا قال أنا إنه قريو لبطله ويس بركان سيدا ريركو كان شيء يقرن كودارتي وقدم بنتي داود هاي دا بساس نما نسا كان ليسان مقالة دا مقلشة كنفورتا صومالي ايا لغا سو شيك ياني وحي له يقول لعيلين كلا كعضي داد لغد دباي قار نول يقشان تي اوفلو يحد بعيد دا اي دوني ان لغا اين ابصدا نين دال يرا او قاو القري تري وزارة دا رماع دبا دا دال كاسي ايا فشلي اي قرش ايا لغا معمولو دمان معمول قبلات يدا صوماليا wuxuu sheegay in injineeriyiisa ugu damiyay gobolka Baraadir aanay dirin ala shabaab wuxuu sheegay in xukuumadda farmaajo ay ka laasatay oo aanay dhana u dhaafin wuxuu sheegay in Grand Talil Faarax oo xogtiisa daba jabinaysa iyana dhagta dhiga loo daray oo aan ila hadda lahaynin meel ay ku aayato 4 tibinajo wuxuu sheegay in injineeriyiisa lagu nabay inay disay afayn dhala oo aan waxba arkaynin wuxuu sheegay in xogta dilkiisa qof kasta oo wax ka ogaa la gaban waray wuxuu sheegay in sarkaalkii nabadgelyada uu qaabilsan injineer yariisow isna lagu toogtay jidka daljirka daxsoon wuxuu sheegay in qaybta warbaahinta iyo faafinta wararka mar ahaan habaabinta uu uga wakiil ahaa wariye Cabdi Axiis Afrika oo isna habeen qarax lagu la eegtay isla Muqdisho wuxuu intaa ku daray wiilkan oo waramay warbaahinta ha noolaato inuu soo taagnaa dhacdooyin daaha dabadiisa ah oo xamar ka durfaan dhabaya wuxuu sheegay in farmaajo Fahad Yasiin iyo Xasan Cali Qeyre la waliyay wuxuu dhacay maalintii la qatan yahay la qaawan yahay isagoo sii watay hadalkiisa wuxuu sheegay Cabdi Sitaar in gashaantiyo tiradoodu dhantahay 18 inaysan ku sandulayso inay la soo galmoodaan madaxda maamulada iyo dadka la doonayo isla jeerkaasna ay muuqaal ka soo duubaan hadii aan maqaal ku badbaadiyo aan heli lahaa 18 gabdho oo niyiisa ka tirsan badbaadi lahaa sabab mashaarka waxay ku qaataan inay rag video ka soo duubaan ay u soo galmoodaan war habar iyo nisay habar iyo nisay haduu madaxweynaha mustaqbal ku dhaco war ilma dheer hayaal waan ku ridimay inay ku helidina waxa la oran jirtay ficil bay leedahay waa lahayna isku mid baan lahayn iyo kaaba farfaray ila nafka iyo waa lahayn war habar jiclay ficilkiya laga waayay ilaa gudoomanay qaadanay ku hadalay ficilkiya inaan deen habar jiclay intaasani habar iyo nisna waxaan leeyahay hadii uu dhaco inuu ku helidina war hadii uu dhaco waxa waran jirteen talaanu leenahay ilmaad erayaan tee war waana lahaan jirteen ilaa la diidi baa yahay ilaahay waa lahaan jirteen waana idu ku aayidi jirne war habar yoonisay habar yoonisay haduu madaxweynaha mustaqbal ku dhaco war ilmaad erayaa waa nagu ridimay inay idu ku helidina inta waranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa maxamed aadan jirir tan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulanti sariiflaha awad ee gadgadiya shilimada caanteenada bawladaha dhururida iyo dhaxdaloosha meel calaan laho oo uurku heela cud lagu dhaqa sidoo kale casrigan carre edeg dhamaan sarif aan baxo carigaba dhamaan u ajiibsan iyo awad bay bulshadu ku calaalsan tahay awad money exchange ugu soo hagaag inaad ka bedelato waxaad gambooyin haysato kuwaas ku dhaxyaala koortada telefoonka ee saadamay dahab sarifka awad wuxuu ku soo kordhiyay inaad wixii sumuni ah ama lacagtaada uga bedelato qaab online ah adoo adeegsanay doona adeega ama applicationka awad money exchange ilaan waa la jiraahday hadda shirkadda telecom kaarkeeda wax kala baxdo ka sarifa ama ka bedelo 2 3 6 3 4 4 haddii shirkadda somtel ka doonayso inaad ka gadiisato ee dahab fadlan ka bedelo 5 6 4 7 9 9 9 awad bay bulshadu caawiye bariba ku calaalsan tahay awad money exchange